kulanto wanaagsan ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena xogta shiine. Waxaan ku soo qaadanaynaa xogta ugu dambeysay ee Soomaaliya iyo waliba caalamka. Barnaamijkeena waxaan ku soo qaadan doonaa qodobo ay ka mid noqon doonaan dalka Iiraan oo daaha ka rogay gantaalkii ugu horreeyay oo noociisa ah oo ay sheegeen inuu ka hormarsan yahay gantaalada Mareykanka iyo Ruushka. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Iiraan oo dishay qaar ka mid ah basaasiin u shaqeynaya dalka Mareykanka, iyo waliba wararkii ugu dambeeyey Mareykanka oo cambaareeyay weerarada joogtada ee ciidamada Bashar al-Assad ay ku hayaan, iyo qodobo kale oo xiiso badan baan idiin soo gudbinaynaa. Barnaamijkan xogta shiine waxaan ku bilaabi doonaa dalka Iiraan ayaa dilay qaar ka mid ah basaasiin ay sheegeen in ay ahaayeen basaasiin u shaqeynayay si ay ciidamada Mareykanka oo doonaya inay wax ku ogaadaan goobaha nukliyeerka lagu farsameeyay ee dalka Iiraan. Mid ka mid ah ragga la xukumay ee togashada ay ku xukuntay Iiraan ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa basaas u shaqeynayay si ay ciidamada Mareykanka isku dayay inuu gudbiyo macluumaad ku saabsan barnaamijka nukliyeerka ee Tehran. Sidoo kale dadkan basaasiinta ay qabatay Iiraan waxaa ku jira laba qof oo u shaqeynaya hay-adda Sanfala oo la sheegay in lagu xukumay 10 sano oo xadhiga oo basaasnimo ah, kadib markii ay xukuumadda Tehran ay sheegtay inay ka falcelisay arrin meel ka dhac ku ah amnigeeda qaranka oo lagu soo oogay raggani in ay maleegayeen. Ninkan la dilay ee u shaqeynayay sardoonka si ay ciidamada Mareykanka isla markaasna helay siday sheegeen lacag badan oo lagu siiyey inuu isku dayo inuu soo bandhigo qaybo ka mid ah macluumaadka nukliyeerka Iiraan ayaa adeegsanayay Mareykanka oo u adeegsanayay siday sheegeen in macluumaadkaasi uu helo waxaana lagu xukumay dil toogasho ah. Maxkamadda dalka Iiraan ayaa xukuntay ninkaasi iyadoo sheegtay inuu ciqaab uu mutaysan doono. Saraakiisha dalka Iiraan wax macluumaad dheeri ah kamaysan bixinin dhalashada shaqsi ahaan ee qaar ka mid ah dadka sanfalayaasha ee u shaqeynayay sanfalka dalka Iiraan ay u aqoonsantay inay yihiin qaar ka shaqeynayay sardoon ahaan oo soo bandhigay macluumaadka Iiraan. Dhanka kalena Iiraan ayaa waxay soo bandhigtay gantaalkeedii ugu horreeyay oo lagu farsameeyay dalka Iiraan, kaasi oo ah gantaalka ugu horumarsan siday sheegtay oo ay ku dhawaaqday wasaaradda gaashaandhigga ee Iiraan. Gantaalkan ayaa waxay sheegtay inuu yahay mid la tartami doona gantaalaha Mareykanka ee ay ka mid yihiin gantaalka S-300 ee Ruushka. Wasiirka Xigeenka gaashaandhigga ee dalka Iiraan ayaa sheegay in waddanku uu hadda uu ka mid yahay 5 dal ee ugu sareeya gantaalaha hubka lidka ah ee soo saara, halka uu ku qanacsan yahay awoodda ballaadhan ee soo saarista gantaalaha Kruuska iyo waliba qalabka kale ee difaaca. Sarkaal ka tirsan dalka Iiraan Qaasim Taqisaadi ayaa sheegay in dowladda Islaamiga ee Iiraan ay hadda ka mid tahay 5 dal ee ugu sareeya gantaalaha hubka lidka ee ay soo saarto. Waxaan gaadhnay awood aad u sareysa marka laga eego soo saarista noocyada kala duwan ee satelliidyada iyo gantaalaha Kruuska iyo noocyada kale ee aaladda militariga, ayuu raaciyey. Sarkaalkan sare ee ka tirsan Iiraan ayaa xusay in warshadaha difaaca ee Iiraan ay gabi ahaanba ku tiirsanaan jireen wadamo kale ka hor sanadkii 1979-kii intii kacaanka dowladda Islaamiga ee Iiraan ka hor. Laakiin isbeddelkaas ayaa isbeddelay, ayuu yidhi, kadib kacaankii dowladda Islaamiga waddanku waxa uu hadda ku raaxaysanayaa inuu meel sare oo adduunka uu ka gaadho islamarkaasina uu ka mid yahay xiriiryaasha horumarka warshadaha militariga. Waxa uu tilmaamay in horumarka Iiraan ee dhinacyada soo saarista gantaalaha sida saxda ah loo dejiyey iyo weliba nidaamyada difaaca ee caqligalka ah, isagoo xusay in nidaamyada difaaca ee loo yaqaano Bafar 373 oo leh difaac adag, sidoo kalena leh ugu yaraantii 120 kilomitir oo ballaaran, gaadhina kara dheer ahaan sida sheegeen 27 kilomitir oo ay ka mid yihiin guulihi ugu muhiimsanaa ee difaaca ee dalka uu gaadhay. Iiraan waxay soo bandhigtay nidaamka difaaca ee gantaalaha hawada sare ee loo yaqaan Bafar 373 gantaalaha oo ah kuwa casri ah oo la shanqaaday siday sheegeen inay sameeyeen oo ay nashqadeeyeen dalka Iiraan oo ay soo saareen khubaro ku xeel dheer waddanka bishii Agoosto 2019. Nidaamkan difaaca gantaalaha ee guurguurayo ee loogu talagalay inuu dhexgalo oo uu burburiyo bartilmaameedyada cadowga uu soo socda, nidaamku wuxuu awood u leeyahay inuu si isku mid ah u ogaado ilaa iyo sida la sheegay 300 oo bartilmaameed, iyadoo oo ay la socdaan raadaarada ugu yaraantii 60 bartilmaameed oo hal mar inuu ku biiro islamarkaasina uu burburiyo 60 bartilmaameed markiiba. Gantaalka Bafar 373 oo Iiraan ay farsameysay waxay kula tartamaysaa gantaalka Ruushka ee S-300. Iiraan waxay ku celisay in ciidankeeda aysan khatar gelin doonin marnaba dalalka kale, iyo weliba siday sheegeen ay keliya ku tiirsan yihiin difaaca dalkooda. Sidoo kale hadalladiisa ayaa sarkaalka difaaca ee dalka Iiraan waxa uu sheegay in waddanku aanu boos ku lahaan jirin tignoolajiyada hawada sare, laakiin dowladda kacaanka Islaamiga ah iyadoo raacaysa dariiqooyinka ku habboon hadda waxa uu ku jiraa 8 waddan ee ugu sareeya adduunka tignoolajiyada hawada.
مدح هيئة إيران اللي هو يقان إيران سبيس أجنسي وحا إيش يكتي سبتدي إن أي ودن كو يسكد يارن وبند سو بند يقطع قعمد عصوب أو عصرية سن تيح قعمد كان وحا بلاب دون تشركة سمين سا تيح قعمد كان يسيد الله شيء جنت على كبا فرصة ده بقول تدوات إن يسد ده وحيلة ده هي لبر هادين يسلاف سير هذا روح وجن كواس وإسك عابين كرا ده قال ده تكنولوجيا ده يولي بمبوي ككرنت ده يولي بسدوك كله أود دير أو إن رادار كانوا أود ولا هي إن أجدان جنت على هاليت كشحاعة أرم أو لو استعمال كرا إن لقوة شو دفاعية ده هو ده جنرال كان كتر سن عيد مدد دلك إيران وحوش شيء إن نظام كان دفاع كان تعالها أي وضن كل شيء بافار صدح بقول يتضوات إن يصدح وآدو كان في عين هاي نظام ك بطريات مريكا كو أديك سدو يولي بك كان تعالها كلا روش صدح بقول وحال أوجي النظام كو حلو سمي لجون هر مريي يضع الله تحرع أيوه باهيد دلك أو بهين هاي نظام كان دفاع هير سرعة نظام كان تعالها بافار صدح بقول تضوات إن صدح يا لصوصة رأيدو إيران أي sheekta in u baahan tahay gantaal awood xoog badan leh oo ay ka mid yihiin sida gantaala S-400 ee dalka Ruushka marka loo eego hanjabaadaha sii kordhaya ee dhanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah waxay sheegtay in gantaalkani ay uga maarmi doonto in Ruushka ay ka iibsato gantaalka S-300 sida la sheegayo ee ay jeegeen tiryaasha ciidamada dalka Iran nidaamkan Iran waxa uu leeyahay faragelin heer sare iyo awood dagaal oo ballaaran marka la barbar dhigo dhigooda Ruushka waxa uu ku raaxaysanayaan in ka badan ilaa iyo 10,000 oo indhood oo isku xira oo mar walba u adeegsan karaan raadarada ay ku xulan gantaalkan waxa kale oo la barbar dhigay nidaamka Iran iyo nidaamyada kale ee sidoo kale taad iyo nidaamyada kale ee Patriot ee Mareykanka uu isticmaalo waxana ay yiraahdeen baafar 307 in 3 waxa lagu sifeeyay in uu ka sareeyo gantaalka kale ee taad waxay sheegay inuu ka fiican yahay hadda gantaalaha kale ee Patriot ee Mareykanka barnaamijkan xogta shiine dhanka kale madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sheegay in ay Ankara iyo Moscow ay tahay inay xalliyaan khilaafaadka ku saabsan isku hormaadyada ka socda gobolka Idlib ee dalka Syria waxana uu sheegay in xanaaqo uu lubin doono fursado badan oo hadda ka dhaxeeya labada dal waxay ka mid laysnaayeen dagaalka ay sheegeen in kooxaha argagixisadu ay ku hayaan xadka Syria iyo waliba dalka Ruushka Ruushku waxa uu taageersan yahay madaxweynaha dalka Syria Bashar al-Assad halka dalka Turkigu uu taageerayo qaar ka mid ah fallaagada dalka Syria weerarka ugu dambeeyay ee ciidamada dalka Syria ku soo qaadeen dalka Turkiga ayaa waxay dawladda Turkigu sheegtay inay aaminsan tahay inay ahayd mid ay kaabiyeen ciidamada Ruushka oo taageeraya kuwa Syria waxaana ku dhintay inta la xaqiijiyay 8 ka mid ah shaqaalaha rayidka ee Turkiga iyo waliba qaar ka mid ah ciidamada military ee dalka Turkiga madaxweynaha Turkigu waxa uu sheegay looma baahna inaga in aan mashquulino khilaafka ama khilaafka culus aan gelino arrimo kale anaga iyo Ruushka xilligan waxaan u baahanahay inaan ka wada hadalno dabcan waan fadhiisan doonaa oo aan ka wada hadli doonaa wax walba kama xanaaqsanin cado ahaan haseyeeshee sababtu waxa weeye in ay ku ka faa'iideysanaya cadadeena ay sii wadaan colaadda sarkaalka tirsan ciidamada amniga Turkiga ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in dagaalada u dhaxeeya ciidamada Turkiga ee Syria ay si isdaba joog ah uga socdaan talaadadii meel u dhow saraqeeb dhanka kalena wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa ku booriyay Ruushka inay celiso ciidamada Syria ay weerar dheeri ah ku qaadayeen saldhigyada ciidamada Turkiga Moscow waxay sheegtay inay ka walaacsan tahay weerarada ay sameeyeen dagaalyahanada gacanta ku haya Idlib oo ay sheegeen in ay u baahan tahay wax laga qabto Isniintii Turkiga ayaa sheegay in uu ka aargudan doono isla markaasina uu bartilmaameedyo ka garaaci doono dalka Syria waxana dhanka kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Manbeyo ay talaadada cabaareen weerarada dawladda Syria ay ka geysanayso gobolka Idlib waxaana cadeeyay in taageerada dalkiisa la garab taagantahay dalka Turkiga marka laga eego weerarada madaficda ay Syria ku qaadiso xarumaha ee militaryga dalka Turkiga waxaan garab taaganahay xulufada NATO ee Turkiga uu ku jiro wixii cambaareyn aan waan la garab taaganahay kaas oo sababaya sida sheegeen dhimashada shaqaale badan oo Turkiga oo ay adeegsanayaan ciidamada Syria Mareykanka waxa uu sheegay in uu fiirsanayo in xilligan kuwa weerar ka soo qaaday ay yihiin kooxaha ciidamada dalka Syria madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo lagu yeero hoggaanka aragtida dheer waxa uuna iska ilaaliyay inta badan in Mareykanka iyo Ruushka ay isku hal xilli isku dhacaan si acdaad isku soo dhisi xoogaysan in kasto oo dalku maanta ka baxay ku tiirsanaanta awoodda shisheeye haddana marka xiriirka Mareykanka uu xumaado waxa uu u weecdaa dhinaca Ruushka halka Ruushku haduu xumaadana uu u weecdo dhinaca Mareykanka barnaamijkan xogta sheen intaan kasoo gabagabeynaa intaan qaybo kale ku kulmi doono nabadgelyo